kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal halkani waa Garaa TV ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada xiisaha leh aad wararkeedan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyay inaanay hay'adaha dawladda federaalka geli karin wax heshiis ama safgarada waqtigan kala guurka ee doorashooyinku ay dhacayaan gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada dacwadna ka gudbinaya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ku baaqay in wada hadal la furo xogaga hubeysan ee TPLF maxay ka yiraahdeen in xiriir hoose u dhaxmaray iyaga iyo TPLF wararkeena Garaa TV ayaad ku daawan doontaan sidoo kale warbixin ayaa daboolka lagaga qaaday cidda rasmiga ee ka dambaysa kufsiga iyo gubadfalada gudaha Soomaaliya loogu geysanayo haweenka Soomaaliyeed kooxda al-shabaab kaalintii ayay kaga jirtaa wararkeena Garaa TV ayaynu ku soo bandhigi doonaa kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatan kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya isku soo noqod wanaagsan daawadayaal fadlan haddii ay ku joogto waqtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alle aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray dikreeto uu ku shaaciyay in isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalka inuu xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dawladda federaalku ay galaan wax heshiis ama safgarada oo markaasi taabanaya dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha iyo waliba amniga dalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale sheegay in aanay macquul ahayn in hay'adahaasi ay wax heshiis oo markaasi aan la ogeyn ay wada galaan sidoo kalena talaabo laga qaadi doono cid kasta oo arrintaasi isku dayda go'aankan madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray ayaa si weyn waxa uu soo dhaweeyay bulshada Soomaaliyeed iyagoo ku tilmaamay go'aan geesinimo leh isla markaana lagu badbaadinayo hantida qaranka war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalka Soomaaliya uu xeer madaxweyne ku joojiyay hay'adaha dawladdu ay galaan heshiis ama wax safgarada taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga dalka inta lagu gudo jiro waqtigan doorashada ee kala guurka madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa uu ku sheegay xeerkiisa madaxweyne uu soo saaray inuu tixgelinayo duruufaha siyaasadeed iyo habsami socodka hanaanka doorashooyinka dalka waajibaadka dastuuriga ee golayaasha baarlamaanka iyo waliba hubinta iyo qiimeynta heshiisyada safgaradida dalkeena uu la galayo dalalka kale hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ayaa uu soo saaray qodobadan waxa uu sheegay in xeer madaxweyne lagu hakiyay in doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la galayaan dalal kale hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga laba waxa uu sidoo kale sheegay inay reeban tahay ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladdu ay magaca dawladda federaalka Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wada hadallo saameynaya mustaqbalka dalka madax banaanida qaranka seeraha dhuleed iyo waliba badeed ee dalkeena waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu joojiyay in heshiis ama isafgarad ganacsi la galo dawlado kale inta doorashada dalka lagu guda jiro madaxweynaha Farmaajo sidoo kale waxa uu war-saxaafadeedkiisa ugu sheegay in war-saxaafadeedkii soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda 19 January 2018 ee qeexayay inaan la bixi karin hantida danta guud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareegista kareynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha macaashka hantida guud ugu dambeynna madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu faray dhammaan hay'adaha dawladda in ay ilaaliyaan sharafta qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii u dambeeyay bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen go'aankan madaxweyne Farmaajo qaatay iyadoo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid ay kaga go'an tahay madaxweyne Farmaajo in dalka ay doorasho ka dhacdo sidoo kalena dadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi
go-aankani uu salka ka hayo kana hor imanayo tallaabo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu doonayay inuu heshiis iyo wadahadal uu la galo dowladda Kenya, taasoo ku saabsan sidii markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ogolaan lahayd in qaadka mirooga ee ka baxa deegaanada dalka Kenya la keeno Soomaaliya, maadaama ay hore u mamnuucday. sidoo kalena tallaabadan madaxweyne Farmaajo ayaa waxay dabar ku noqonaysaa mas'uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan oo uu damac kaga jiray inay heshiis qarsoodiya iyo kuwa caadiyaba ay la galaan dowlado kale iyadoo waqtigan kala guurka lagu jiro. tallaabadan madaxweyne Farmaajo uu qaaday waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Soomaaliya uu jihaystay doorashooyin, isla markaana durbaba la bilaabay wejiga koowaad ee doorashooyinka oo ay la soo xulo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xulayaan maamul goboleedyada. sidoo kale waxaa ku xiga soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, halka ay ugu dambayso doorashada madaxtooyada oo la filayo in la qabto 10 bisha Oktoobar sanadka 2021. mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen go-aankan iyo xeerkan madaxweyne Farmaajo ku joojiyay in wax wada hadala heshiis ama safgarada lala galo dowlado kale ilaa inta doorashada ay ka dhacayso dalka Soomaaliya, isla markaana dowlad cusub loo soo xulayo Soomaaliya. Garaa TV ayaad weli naga daawanaysaan aan ku sii soconno wararkeena iminkii haatan dhanka iyo Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay uuna beeniyey eedeymo loo soo jeedinayay tan iyo ilaa waqtigii ololaha doorashada oo ku saabsanayd in markaasi uu ka mid yahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. waxa uu sheegay inaanay wararkaasi waxba ka jirin, isla markaana ay yihiin dacaayado ay faafinayaan mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo weliba dad ay siyaasad ahaan kala aragti duwan yihiin. gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sidoo kale tilmaamay in aanay jirin weligiina meel uu markaasi kugu biiray ama uu ku taageeray oo kooxaha xag jirinta, gaar ahaan waqtigii hore oo culimadii itixaadka ahaa, isagoona tilmaamay in markaasi aanay jirin, balse arrintaasi ay tahay mid uu tallaabo ka qaadi doono. gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu tilmaamay in dacaayadahan ay faafinayaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba dad kale oo shacab oo ay kala aragti ku yihiin siyaasadda. waxa uu xusay in ay muhiim ahayd in markaasi dacwad lagu furo amaba laga joojiyay waqtigii uu soo qaadanayo warqadda dambi la'aanta ee uu doonayay inuu ka qayb galo doorashada golaha wakiilada ee Somaliland oo isku soo sharaxayay, balse ay qalad weyn tahay in marka uu guuleystay dacaayadahaasi la soo foqo. waxa uu sidoo kale sheegay inuu dacwad ka furayo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay qayb ka yihiin faafinta dacaayadahan asal iyo raadka toona lahayn ee ay kula xidhiidhinayaan kooxaha xag jirinta. gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hadalkiisana waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii tan iyo waqtigii ololaha doorashada ay mas'uuliyiin badan dhanka baraha bulshada ay ku faafinayeen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed aanu ku habboonayn inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland maadaama uu taageersan yahay kooxaha xag jirinta, sidoo kalena inta badan aanu aaminsanayn qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. sidoo kalena waxa ay tilmaamay in dadkaasi uu dacwad ku furayo marka ay dhammaato howlaha doorashada, fadhiisinta golaha iyo weliba mideynta xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sidoo kale tilmaamay in aanu marnaba aqbali doonin in xukuumaddu ay toos u soo fariisigeliso golaha wakiilada, taa beddelkeedana markaasi ay wada shaqayn doonaan, sidoo kalena ay isla xisaabtan saxa geli doonaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Sool, kuna abtirsada xisbiga wadani ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani, sidoo kalena gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxa uu cod aqlabiyada uu ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona tartanka kaga adkaaday Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisuba ay dabada ka wadeen, isla markaana ay la doonayeen inuu noqdo gudoomiyaha golahaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hore waxa uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaayo, isagoona markaasi iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga kulmiye ka ahaaba, taa beddelkeedana waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo waqtigan yahay
gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee xisbigaasi. Lama garanayo mana u shaacin goorta rasmiga ee gudoomiyaha golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland uu furi doono dacwadan uu sheegay inuu ka gudbinayo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale lama shaacin cidda ay yihiin mas-uuliyiintaasi, walow loo badinayo inay ku jiraan agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda, iyo weliba madax ka tirsan wasaaradaha. Somaliland doorashooyinkii ka dhacay 31 May ayaa waxay si kala irdheeyeen isla sii furfuran bulshada Somaliland, iyagoona ku kala aragti duwanaaday kuna kala fogaaday doorashadaasi oo qof kastaba uu taageeray xisbigiisa. Ma garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo weliba waqtiga rasmiga ah ee markaasi golaha wakiilada ee Somaliland ay toos u gudageli doonaan waajibaadkooda dastuuriga ee dalka, maadaama oo maalintii shalay uun ahayd ay si rasmiya shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ay ula wareegeen xilkii, islamarkaana ay kala wareegeen shirgudoonkii hore oo muddo 16 sano fadhiyey kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaa TV, welina bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeennii iyo iminkii haatan aynu jaleecno oo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku baaqeen in wadahadal qaran lala furo xogaga hubeysan ee TPLF si loola soo afjaro dhammaanba khilaafaadka jira, islamarkaana wax laga qabto dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada dalka Itoobiya. Ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ka mid ah ururada waqtigan isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan doorashada la filayo in bilaha soo socda ay ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in wadahadal loo maro, islamarkaana lagu xalliyo taabashooyin kasta oo ay qabaan xogaga hubeysan ee TPLF iyo sidii looga bixi lahaa xiisada ka taagan dalkaasi. Halka xisbiga dimuqraadiga ee Hibiro isla horey u soo saaray baaq ka lamid ah ay wadajir ugu baaqeen inay muhiim tahay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay wadahadal rasmiya la furto xogaga hubeysan ee TPLF inta aanay dhibaatadani intaasi ka sii badan. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge ayaa waxa uu sheegay in aragtidoodu ay tahay in la joojiyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, islamarkaana wadahadal lagu xalliyo xiisadda. Waxa uu sheegay sidoo kalena taasi ay ka dhalatay inay isku dhacyo dhex maraan qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana dagaalada iyo colaadaha dalka Itoobiya ka socda ay sii xoogaysan karaan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga soo saarin. Sidoo kalena ay sii dhaba dheeraan doonaan xalka gaadhista arrimahani. Sidoo kale ururka ONLF waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax xidhiidha ay la soo sameeyeen xogaga hubeysan ee TPLF, islamarkaana ay ka dalbadeen inay siiyaan wax khibrada iyo weliba taabashooyina oo markaas ay dagaalka ku dhex maraan. Waxa uu xusay in sidoo kalena ay markastaba ku baaqayaan in wadahadal dib loogu soo laabto, dowladda dhexana ay joojiso cadaadiska ay saarayso gobolka Tigrayga, islamarkaana ay ka waantowdo wax kasta oo sababi kara in colaado hor leh oo burbur u keenayo Itoobiya ay dalka Itoobiya ka dhacaan. Ururka ONLF ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar kastaba ay xalka ku jiro in bulshada dalka Itoobiya la isku soo dhaweeyo, maadaama oo ay muhiim tahay in la dhiso dalka horumarkiisana uu ku jiro. Ururka ONLF war-saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray in go-aankan iyo tallaabadanba ay ku baaqayaan maadaama oo iyaguba hore u soo maray jabhadayn noocan oo kale ah, muddo badan ay dowladda dhexe iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal kula jireen, iyagoo markaasi ka aragti duwan aragtidoodana lagu baacsanayo. Xogaga hubeysan ee TPLF ayaa weerarkoodii dib u soo celiyey, iyagoona inta badan magaalooyin badan la wareegay. Waxay sidoo kalena iminka gudaha u soo galeen magaalooyin badan oo ka tirsan Axmaarada, iyagoo sidoo kalena deegaanada Axmaarada iyo Soomaalida iyo Canfartuba iyaguna isku diyaarinaya dagaal ay la galaan xogaga hubeysan ee TPLF oo deegaano ka mid ah ku soo weeraray, islamarkaana la wareegay. xogaga hubeysan ee TPLF waxay wacad ku mareen inaanay joojin doonin ilaa inta ay dhulkooda dib u xoreynayaan, islamarkaana militariga Itoobiya iyo weliba cid kasta oo taageersanba ay meesha uga saarayaan. Militariga dalka Itoobiya ayaa iyaguna isku urursanaya waqooyiga gobolka Tigrayga, iyagoo sidoo kalena ay jiraan ciidamo badan oo dowlad goboleedyadu ay u direen islamarkaana ku kaabeen si ay qayb uga noqdaan dagaalada lagu jiro xogaga hubeysan ee TPLF. Lama garanayo xaalka dalka Itoobiya sida uu noqon doono,
iyadoona ilaa hadda ay xidhan tahay waddo dhabbihii tareenka isku xidhayay Jabuuti iyo Ethiopia islamarkaana laga cabsi qabo in colaaduhu ay saameeyaan. Inta badan gargaarkii bini'aadamnimada ayaa sidoo kale iyaguna waxay ku xidhan yihiin jidka soo gala gobolka Tigrayga, iyadoona dhammaanba gaadiidkii jiday ay halkaasi ku xaniban yihiin. Xaalka dalka Ethiopia ayaa qarka waxa uu saaran yahay burbur, iyadoona xogaga hubaysan ee TPLF-na inay heshiis la galaan dowladda dhexe ku xidhay shuruudo ay ka mid yihiin in marka hore laga saaro ciidamada militariga ah iyo weliba ciidamada Eritrea. Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inay ku soo biirto militariga dalka Eritrea, iyagoona qayb ka noqon doona soo afjaridda galaangalada ay xogaga hubaysan ee TPLF ku doonayaan in qaybo ka mid a dalka Ethiopia ay gacantiisa ku dhigaan. Inta badan khadka isgaadhsiinta ayaa waxa uu ka maqan yahay gobolkaasi, iyadoona aanay jirin in xaqiiqada rasmiga ee wararkaasi la ogaan karo. Bulsho badan ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay u barakacaan dhanka iyo dalka Suudaan, iyagoona ka cabsi qaba in colaaduhu ay saameeyaan. Gabagabadii wararkeena Garaha TV ayaynu soo gaadhnay iminkii haatan aynu jaleecno dhanka iyo warbixin ay soo saartay qaramada midoobay oo ay kaga hadlayso tacadiyada iyo kufsiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed. Qaramada midoobay ayaa warbixin ka soo saartay sare u kaca lagu qiimeeyay 80% ee ku yimid tacadiyada loo geysto dumarka Soomaaliya, kuwaasoo waajahaya kufsi iyo gaboodfallo kale. Sida ay warbixintu xustayna, tirada kiisaska la diiwaan geliyay oo aad u badan waxay abuurtay qayladhaan weyn. 2 wakiil oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa arrintan ku qeexay mid argagax leh kadib markii xogayaha guud loo gudbiyey 2 warbixin oo dhowaan laga sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay dhammaanba dhinacyada ku lugta leh isku dhacyada Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan tacadiyadan ay u geysanayaan haweenka. Waxaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta iyo isku dhacyada hubaysan Virginia Gamba, iyo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan tacadiyada kufsiga ee ka dhaca meelaha ay colaaduhu ka jiraan Baramila Batten. 2 warbixin ee ay soo diyaariyeen wakiiladani ayaa lagu diiwaan geliyey in sanadkii 2020 gudihiisa 400 oo qof oo rayid ah oo u badan gabdho iyo dhibanayaal u noqdeen tacadiyo isugu jira kufsi iyo xadgudubyo kale oo la xidhiidha jinsiga. Waxay tiradaasi muujisay inuu jiro sare u kac 80% ah marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2019. In ka badan 100 kiis oo tacadiyada kufsiga waxay qaramada midoobay xaqiijisay 4 bilood ee ugu horreeyay sanadka 2021. Dadka falkaasi geystay waxay inta badan ka faa'iideystaan gabdhaha nugul ee ku jira xeryaha barakacayaasha, iyagoo bartilmaameedsada marka ay xeryaha ka soo baxaan si ay u doontaan shaqooyin laga raadsado nolol maalmeedkooda, sida lagu xusay warbixintan qaramada midoobay ay soo saartay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in sare u kaca naxdinta leh ee tacadiyada jinsiga ay sabab u tahay xaalad amni darro ee ka jirta Soomaaliya, waxaana tani ku soo aadaysaa xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ku qotoma hardanka loogu jiro doorashada, isku dhacyada beelaha salka ku haya muranada dhulka iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, taasoo sidoo kale sii xoojisay cudurka COVID-19. ayaa lagu sheegay warbixintan. Kiisaska kufsiga ee ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab ayaa 2 jibaar noqday sida lagu ogaaday warbixin laga soo diyaariyey, waxaanay muujinaysaa in kooxda Islaamiga ay sii wado tacadiyada ka dhanka jinsiga ee la xidhiidha guurka khasabka ee ka dhaca deegaanada ay ka rimiyaan. Xadgudubyada ay geystaan maleeshiya beeleedyada ayaa sidoo kale iyaguna waxay gaadheen ku dhowaad 3 laab sanadkii la soo dhaafay gudihiisa. Waxaa falalkaasi loo adeegsaday hub fudud, iyadoona haweenka lagu qasbayo inay qasab isku dhiibaan. Ugu dambeyntiina, warbixintan waxaa lagu sheegay in tacadiyada ugu badan ay geystaan oo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dadka isku dhacyada beelaha iyo maleeshiyaadka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyagoona tilmaamay in habluhu marka ay shaqooyin ay raadsadaan beddelkeeda laga dalbado inay markaasi xidhiidh jinsiya la sameeyaan. Warbixintani waxay daboolka ka qaaday in 80% uu sare kac ku imanayo tacadiyada iyo kufsiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha yaryar, iyadoona aan lagu xusin shakhsiyaadka lagu soo eedeynayo falalka kufsiga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda wax warakaba ay soo saareen warbixintan ay qaramada midoobay ka soo saartay sare kaca ku yimi
kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya gudihiisa lamana garanayo markaasi tallaabada ay ka qaadi doonto dadkan ay warbixintu ay sheegtay inay qaybta ugu weyn ka leeyihiin falalkan inay dhacaan guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkeennii Garaa TV tan iyo inter mid lamida ku kulmayno aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.